dan yar iyo masaakiin daruufahoodii dunyaawiga qabay ayay ugu darsameen daadad aan xaddi lahayn oo kaga yimid buuq ku taalla docda koonfureed ee tuulada Baarey, taas oo ay dadka ugu yeeraan buuqda Macalin Shucayb. Dameerre iyo doonyo yaryar ayay dadka tuulada Baarey uga baxsanayaan biyaha webiga ee ku soo fatahay. Waxay indhahaygu soo qabteen waalidiin, hooyooyin iyo aabbayaal isugu jira, kuwaas oo biyaha kala sii cararaya awlaaddii ay dhaleen oo aad u yaryar. Kama aysan soo kaban weli kadeedkii uu webiga u geystay dadkan sanadkii tagay, kaas oo dhulka ku daray kumanaan hektar oo beer ah, isla markaasina barakiciyey kumanaan qoys oo deegaansada deegaan dhuleedka ku teedsan marinka webiga Shabeelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gurihii deegaanka u ahaa biyo ayaa buux dhaafiyey, agabkoodii nolosha iyo raashin wixii u yaalayna waxaa la tagay isla biyahaas, waxayna dadka hadda la joogaan caruurtoodii duleedka tuulada Baarey, kuwaas oo barakac ku ah halkan, mana haystaan wax ay caruurta afka ugu qabtaan, iyagana ay ku afuraan marka la afuro. Qaar ka mid ah dadka ku barakacsan halkan oo ah duleedka tuulada Baarey oo la hadlay warbaahinta City ayaa sharaxaya sida uu xaal yahay. Hadda saan waxaa ilma oo haya jiinku waa kan gaar kale fadhiyo. Meel wax lagu karsado, meel la hirgalo malaha, guri meel oo roon malaha, saddexda marday guriyaana ay hayaan. Warkay faamasi haddii tihiin maamulka oo tihiin waxaanay baahanahay garab, aanay baahanahay meelan seexana male. Hadda rob dhisimaa bac aysay ku gambista male, laamankii yaa kaasoo si suuri bac male oo lagu gambiyo. Ya marka waxaa runaa ina naga soo gaartiin oo aan furka dhimman dhammaystirtiin. Wax ma yaa buuq xalays muuli baa wax la duu male buu timirna ma soo dhawaana bii oo barakac ay waxa la ilmaha naga daadadeen oo ilmaha oo dimishno oo noogu sigteen oo ilmaha ka soo jiijidina wax cunno ma haysano, dhirmaanyo bac ma haysano, wax hunguru ku karsano ma haysano. Ilmaha inu ku baaba aan joognay maantana beeraha aan wax baa naga dhameeyay, waxaan haysano forno ugu jiro malaha unuka waa baaba oo aan laga soo geersiyo tambiya xirmidaadan ilaahay aan naga soo geersiya ilaahay aan ila jiro malan dakna ma haysano. Ilmihi duurka inaga wada buryooyaan dhaqli iyo dirmaayo boodo hoob bacyaanu u baahanay oo fara badan bac ma haysano, sansiyeeriyaal dirmaayo meelan dakna waa la'anahay. I raashin una laga soo geersi raashin cawdan waxaan ku anfurno ma haysano. Waxaan ku dhahay dhibaato weyn wax yaalo mininka malaha waa lagu muud muudi ilaa ku mudarnaade. Waxaan ku uri door waa ku baqdisi eriyaal malahaayo wax farluu haayo malaha. Dhul bannaan oo ku teedsan tuulada balse ayan weli soo gaarin biyaha ayay dadka hadda deegaansanayaan, waxaana bannaan cidla ah u yaalla darmo iyo marooyin yaryar oo ay u dhigayaan caruurtooda, kuwaas oo ah wixii ay kala soo baxsadeen biyaha fatahaadda ah. Sideed iyo afartanka saac ee ina soo wajahan waxaa suuragal ah in baaxadda biyaha ay sii kororto, waxaana sii kordhi doona duruufaha haysta dadkan ku barakacsan bannaanka tuulada Baarey oo halis ugu jira xayawaanada dad cunka ah fatahaadda biyaha iyo oon iyo gaajo wehel u ah xilligan. Cabdishakuur Shaashaa, Raadiyaha iyo Telefishinka City, tuulada Baarey.